shirkadda boot group waxay ciidda sanadkan ku keenan dharka wiilasha ee Saacid iyo Salmaan. Isku saasaan ma aha dadku waanay sinayn dharki ciidda sanadkan Saacid baa la isku raacay. Sax, anigu mugoo dharka Saacid Suluto iyo Salaanaan u taagan. Dharka Salmaan baan ka yareysan oo suuradda iyo muuqa markaad saane u eegto. Waa sidoo hasiidayn. Xaa walba dhar kale culayskiisa qoorta kuu geliyen. Salmaan iyo Saacid waa dharkii u sarreeyay ciiddan u sito codka waa la siiyee. Anna sii ubadkaaga. Waalidkan wiilashiisa dharka Saacid iyo Salmaan u gelin. Haddoo samboor waa dila. Saacid iyo Salmaan waa dharan sahlanayn sida loo habeeyo quruxda loo sameeyaan. Wax la siistaa jirin. Horta anigoo siiyee tanjira mugaan dharka Saacid iyo Salmaan gashado ma layla yaaba. Sabab? Yaa quruxdo oraan laga maarmin. Wiilashii la siiyaa dharka Salmaan iyo Saacid saxanaa bilicdooda suganaa quruxdooda socodkii laafiyaha sawirkii laga qaadaa. Soo jiitay indhahaaga. Saas iskama tiraahido waxaad wax kale noogu daalihe. Dharka Saacid iyo Salmaan waa dharka wiilasha ee ciidda sanadkan. Waana dhar aad u qurux badan. Waxa uu ka kooban yahay sarwaal funaanad meesa jaaka koofi okiyaale iyo mobile iPhone 13. Waxaad ka heli kartaa goob kasta oo ganacsi oo dhar lagu gado ama ugu hagaag. Shirkadda Boat Group xarumo ku kala bakaaraha agagaarka masjidka Abshir Bacadle, isgooyska Malaayga isla bakaaraha iyo dablaha bakaaraha ama wac nambarka gaaban ee 9994.